مناسبه بلادنا سوق من قابيه حلبان موارق بديو كميدا حلبان ده غلها ديغان كدغمه برو ايا waxay ujeedadeedu ahayd muujinta taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye taageerayaashiisu uqaasho odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada qoryaale qaloocan iyo jaamacabar ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin xisbiga kulmiye waxa uu horeen halka ka hadlay xilibaan muwaarig bidhi iyo uqaasho odayaasha deegaamadaasi sababta maanta aan isugu nimina waxay tahay waxaa shalay ta dhacday in warbaahinta laga hadlay oo la yidhi reerka xasan axmed ama reer saaxiib wuxuu ku biiray wadani halkaa cirsi xafiis uga jaray xariga waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan waa war reerka ku ceeba waa war xirsi raftiisa ku ceeba reerku guddi buu leeyahay caaqil buu leeyahay xildhibaan buu leeyahay odayaal buu leeyahay guddiye dhalinyaro iyo haweene buu leeyahay reerku ilaa waqtigii la aasaasay xisbiga kulmiyuu ahaa kulmiye yihiin lajeclaa naga haysa isagaan u codaynay waxa alla wixii doorasho ka dhacay dalka kulmiye u codayeen musharax ayagu waa muuse bixi baan doorayna runtii laba arrimood oo dhaqan ahaan aan jiri jirin baa soo kordhay waxaa soo kordhay in xisbiyiintu ciyaal uruursaday oo reer hebel baa ku biiray waxaa kaloo soo kordhay oo ah sidii ka dhacday magaalada degmada qoryaale in inta dad la rara layraa waa dadkii deegaanka qoryaale warsho kulmiyeen baynu yihiin warsho kulmiye codeyn baynu soo muuse bixi codeyn baynu aykaasaanu aanu ku tashanay oo aanu ahayn weligayaba maanta dee noqon maynu addoontii ruurka raqadee markii uu dubay ka kacay dee noqon maynu halkayagii baanu joognaa oo haddii aan leedma hayo aanu ku negnahay ninka hadlaya waa ka furfuro reerku waa kulmiye reerku waa kulmiye xildhibaan buu leeyahay waa mubaarak yuusuf cilmi bidhi siyaasadda isagaa nagu matala reerku wuxuu yahay reerkaa kulmiye ayuu ku abtirsadaa oo wax la qabsaday oo yahay oo ku shaqeeyaa laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay inuu xusbiga ahaado ka mid yahay sidaasuu arrinku yahay wasalaam waxaanu nahay qaran magaalada degan daa'iman degganaa annagu dadka daba dheer yimi miihin magaalada dad siyaasadda u bisaaday baanu nahay dad siyaasadda yaqaana baanu nahay iskama yaacyaacano kolba meel ma gallo annagu waxaanu nahay xisbigaasuun baanu annagu meel u joognaa xisbigaasi waa xisbiga kulmiye raggaasu annaga nama matalaan haddaanu nahay guddidii reerka odayaashii dhallinyaradii haweenkii dhammaan halkan aanu ku dhannahay markaa reerku waa kulmiye weeye beeshu ilaa maalintii la bilaabay xusbiga kulmiye annagu waxaanu ahayn kulmiye ilaa maalintii la aasaasay xusbiga kulmiye waxaanu ahayn kulmiye mana guurguuro annagu oo ma nihin dadka marba meeluu guura maantana waxaanu ahayn xusbiga kulmiye aanu nahay waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo hunguraynaysay beesha xasan axmed oo aan kulmiye ahayni inaanay waxba ka jirin nabadgelyo darro in dalka laga abuuro maaha in beelaha foojari ahaan loo abuuro maaha marka waxa weeye beesha reer saalax waa kulmiye inamadii naga cadhooday waa nala joogaan waa yaryar la khalday iminka goobtay joogaan way ka noqdeen wixii ay galeen saddex qofna laguma sheego qabiilo waa wax la yaab leh qof afraad ma joogin markaa xisbiga wadani wuxuu bilaabay in uu mobilisation sameeyo guurguur dad waana wax xaaraana dee reer saalax waa kulmiye weligoodna way haan jire dhammaan xisbiga kulmiye oo dhan waxay leeh annagu waxaa maanta aanu meeshan isugu nimi inaanu reerka mowqafkiisa muujinno reerku waa kulmiye meesha reer xasan axmed horaysiiyo dambaysaba waxaanu ahayn kulmiye ahaan doonaana hargeysa ka soo raacay xirsi nimankaa xirsi hargeysa ka soo raacay iminka way nala joogaan waxaanu reerku yahay xusbiga kulmiye horan aanu ahayn iminkana waxaanu codaynaa oo xusbi aanu nahay muuse bixi cabdi mahad cali goodir star tv burco